waxaan leenahay waa idin soo salaanay horta reer Jowhar oo nabad ba. Meeshii ahayd jinnadii adduunka ima nabad ba. Jowharad Luuley ima nabad ba. Waa idin soo jarmaadmee ima nabad ba. Jacayl baan idin wadnaay ima nabad ba. Waxaa muhiim ah horta inaan ogaano waa maxay Jowhar. Ama ha ahaato magaalo uu tareen ka dhex socon jiray iyadoona dunyada badankeed laga aqoonin. Ama ha ahaato meeshii la dhihi jiray buundada ama Talyaaniga ugu yeeri jireen villa u khaaso la yiraahdo Villa Bruza. Ama ha ahaato magaaladii loo soo shaqo tegi jiray oo laga dhisay warshadii ugu horreysay sokorta oo lahayd beeraha iyo khayraadka ugu badan. Meeshani waxay ahayd dadku marka ay Sacuudiga u dhoofaan oo janaalayaashii la dhihi jiray meeshii Xamar iyo Hargeysa iyo Kismaayo inta laga soo aado loo soo shaqo doontay ahayd. Kuwiina yaryaroon marka taariikhdaas ogeyn, waxaan rabaa inaad ogaataan Jowhar ayadaa weligeed dowlad ahayd. Dowladda Jowhar ku nooleed ee Jowhar dowladda kuma nooleen. Jowhar ama Jidda soo lama dhihi jiray. Muhiimaddu marka waxa ay tahay waa inaad ogaataan in Hirshabeelle ay webiyadii iyo beerihii iyo badihii ay haysato. In Hirshabeelle dhul beereedkoodu uu khayraad leeyahay, in xoolo ah haysataan, in waddanka dhaqaalihiisa mugiisa ugu badan laga soo saari karo Hirshabeelle, magaaladaana ay lafdhabar u tahay, ayaa la rabaa in lagu mashquulo waddanka intiisa kalena idinka idinku daysadaan oo tusaalaad u noqotaan. Haddii marka shaqaaqooyinkii dhacay ay idinku soo laabtaan, waxaa ka gaabinaysaan horumarkaas. Shacabkuna waa niyad xumaanayaan, siyaasiyiintuna waxay ka gaabinayaan shaqadii ay dadkooda u igmadeen. Mashruucyada hadda idiin socda ka sokow, waxaan rajaynaynaa mar dhow in isagana la dhagax dhigi doono jidkii u dhexeeyay Xamar iyo Jowhar, kaasoo amniga iyo dhaqaalaha wax ka tari doona. In kanaaladii laydinkala shaqayn doono sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaah yiraahdo, in dowladdu laydinkala shaqayn doonto mashaariicda uu madaxweynuhu sheegay ay ugu horreeyaan in shaqo abuur la sameeyo. Si loo sameeyana waa in qaar ka mid a wax soo saarkii dib loo soo celiya. Sida keliya oo lagu soo celin kara marka waxay tahay Hirshabeelle iyadoo ishaysata oo xooggan, wada shaqayn buuxdana la leh dowladda federaalka. Dowlada ma kala ahan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Waa dad Soomaaliyeed oo wax wada leh, oo isku dhaqana, isku diina, isku dhul ah, dan ka wada shaqeeya, ku howlan soo celinta midnimada iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii laydin yiraahdo marka waxaa la kala qaybinayaa dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, waxay tahay gabdhaha iyo wiilasha isla dhasho reer Hirshabeelle la kala qaybinayaa. Waa waxaan dhici karin. Waa shaqadiinna marka madaxdiinna inaa ku dhiirigelisiin, iyaguna inay wada shaqeeyaan dowladda federaalkana la shaqeeyaan, innagoo isku duubanna inaan ku soo celinno Jowhar waxay ahaan jirtay si Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda kalena ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaa nala socday dad ajnabi oo halkan nala iman, laakiin iyaga laftooda khibrad dheer u leh Jowhar. Jowhar waa magaalo caan ah oo dunida oo dhan laga garanayo, magaalada ilbaxnimada waaye. Haddii xataa ajnabiga noo yimid booqashada ay Jowhar khibrad hore u leeyihiin, waxay tahay waa magaalo dunidu ay mar hore buuga ka akhrisay. Ilbaxnimadaas aad leedihiin ayaa waxay la rabaa inaad dadka uga duwantihiin. Fursadda barwaaqo aad leedihiin ayaa waxaa la rabaa inaad dadka uga duwantihiin. Isku
dheelitirnaanta Soomaaliya oo dhan ay Hirshabeelle la wada degan tahay ayaa la rabaa inaad dadka kale intiisa ugu geento. Ugu dambeyntii, Hirshabeelle iyo Soomaaliyaba waxaa leh dad Soomaaliyeed, qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro, mid mid ka laandheeraysan ma jiro, qabiil qabiil meel kale ma jiro. Dad Soomaaliyeed aan nahay waxaana lagu qiimeynayaa dhiiggaas iyo dhaqankaas la yiraahdo Soomaali. Soomaalinimada waa in wax lagu bixiyaa. Soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waa in wax lagu bixiyaa. Dhaqankii hore in laga tago oo dhaqan cusub la maro waa in xanuun loo maraa. Adduunyadu si ay u ogaato inaan isku tashannay waa inaan idinku halkan ka bilowdiin mashruuca aan ka bilownay xamar oo la yiraahdo isxilqaan, oo aad bilowdiin gacmihiinna inaad dib ugu dhistiin xarimuhu dowladda Hirshabeelle. Yaan bannaanka wax laga sugin. Maanta waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in annaga iyo guddoonkiina baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigaanka iyo madaxweynihiinna reer Hirshabeelle iyo annagu aan leenahay wada shaqayn waafi ah ayna taagan tahay meeshay ugu wanaagsaneyd. Shaqaaqada haddaa ka ilaalisiin ayaguna isla ka ilaaliyaanna waa la shaqayn doonaa, waana ku soo laalaaban doonaa meesha. Laakiin iyaga iyo idinkana ma idinka yeeli doono Hirshabeelle in shaqaaqa dambe loo keeno, waayo dariiqii horumarka ayaan rabnaa inay cagta saarto oo aan rabnaa inaan kulligeen ka wada faa'iidaysanno. Shaqo waddanka looma abuuri karo Hirshabeelle haddii aan laga abuurin. Halkaanan ka bilaabaynaa shaqa abuurka. Wada shaqayn ayaad nooga tashanaysaan. Runtii mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka jooga halkan, iyo wiilashii iyo gabdhihii, hooyooyinkii iyo aabooyinkii, dhallinyaradii iyo waayeelkii, saakoo dhan taagnaa qoraxda iyo jidadka si ay u soo dhoweeyaan, ma aha wasiirada iyo xildhibaanada iyo ra-iisul wasaaraha, si ay u soo dhoweeyaan jacayl ay u qabaan dowladnimada Soomaaliya. Soo dhoweyntaas aana tusteen awgeed ayay waxaa khasaba anna inaan ku soo laabto halkan madaxweynahana aan gaarsiiyo fariinta ahaa inuu Jowhar u soo ordo. Waa mahadsantihiin.